Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu. Waa fariin ku socota guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan tani waxay daaran tahay kuna socotaa dhalinyarada iyo bulshada gobolka Banaadir. Waan ku faraxsannahay inuu damiirkiinnu tooso oo aad markii ugu horreysay ka kacdaan dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta agtiinna lagu laynayo. Waa haddii ujeedkiinnu ahaa inaad cadaalad u raadisaan dadkii la dilay. Laakiin hadda cadaaladii meel dhow ayaa laga helay, askarigii waa la xiray, taliyihiisii xilkaa laga qaaday, bandowgiina xilligii waa laga beddelay, oo hadda khaladkii oo dhan xaggiinnu isugu soo biyo shubtay. Waxaadna ku eedaysan tihiin laba dembi waa inta daahirka ah: kow, burburinta hantida iyo bilicdii qaranka iyo tii caasimadda Soomaaliya; labo, dilista magaca iyo muuqaalkii guud ee dowladnimo iyo faraxgelinta cadowga fog. Dhallinyarada iyo dadkii wax burburinayay waxna gubayay waxaa u bannaan laba tallaabo si ay isaga bari yeelaan muuqaaladii laga daawanayay shanta qaaradeed ee caalamka. Kow, nadiifinta iyo dib u dayactirkii hantidii Soomaaliyeed ee halkaas lagu baabi'iyey; labo, inaan mar dambe lagu jiifsan qof Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo aysan nolosheennuba noqonin mid duruuf ku salaysan. Arrintu hadday sidaa u dhici weydo labay noqonaysaa. Waa midda koowaad ee dembiyadaas dadka way kala xisaabtami kartaa dowladdu, oo sida kii la qabtay oo kaleeta iyagana loo soo qaban karaayo baraha bulshada toos looga arkaa iyagoo gubayo, jijibinayo, hadlaya. Waa midda labaad ee baroortu orgiga waa ka weynayd, oo waxay ahayd eyga cayili ha ku cune, libaaxana cunaha qabo ha curyaame. Haddii ay dhallinyaradaasi dib isu xilqaamaan oo akoonna furaan, xataa anigu waan ku garab taagnaho, waan ugu shubayaa wixii aan awoodo, waana ku dhiirogelinayaa. Dembiga lama lihi, laakiin dalkan la leeyahay haddaysan se dhug u yeelan wixii shanta qaaradood ee caalamka laga daawanayay, waxaan u aragnaa dembi ay ummadda Soomaaliyeed oo guud ka galeen bilo soo socotayna bilow u yihiin. بسم الله الرحمن الرحيم ما تصور صحافات كان هلك سونمي او انو kaga hadleena dhacdadi maanta xamar ka dhacday. Waxaan rabaa anigu inaan ku bilaabo marka hore inaan tacsi u diro labadii qofood ee ku geeriyooday bandowgii xalay bilowga ahaa ee ciidanka booliska askar ka mid ah ay gacantooda ku baxday. Dhacdadaas waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelka iyo qaraabada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaalida oo dhan, maxaa yeelay booliiskii lagu ogaa inay badbaadiyaan dadka gacantooda inay wax ku baxaan aad iyo aad bay noo dhibaysaa, noona danqaysaa. Arrintaas waxaa fuliyey askari qura, cid la ogeyd, cid la amartay, cid la daba socotay, iyo mid aan aniga iyo saraakiisheyga hooseysa midna ay ogaayeen maaha. Waa ficil shaqsi u dhacay. Ficilka shaqsiga u dhacana in si shaqsi ah loo arko ayaa bulshada ummadeenna ku fiican, maxaa yeelay dalku sharci buu leeyahay. Sharciguna cid walba waa qabanayaa, cid muwaadin kasta oo Soomaaliya sharcigu waa qabanayaa. In qofkaas sharcigii lala tiigsado oo wuxuu samaystay laga gooyo, ayan taas ayan na dhaxalsiin inaanu dalkeennii iyo dadkeennii inaanu burburino oo dhibaato hor leh aanu dalkeenna u geysanno, annagoo weliba gacanta ku hayna askarigii lana soo taagi doono sida guddoomiyaha ama duqa magaalada iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad, in la horkeeni doono. Arrintaas halkaasaan kaga baxayaa, tacsidaasna waa u dirayaa, askarigiina waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo bandowga. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ama u fasiro bandowgu muxuu yahay, yuu saaran yahay, muxuu ka kooban yahay. Bandowyadu waa tiro badan yihiin. Bandowgan wuxuu saaran yahay COVID-19 bandowgiisa wey, oo macnaheedu yahay bandi amni ma aha. Waxaan la diriraynaa
cudur dhib badan oo adduunka ku habsaday oo dowlad waliba dadkeedii ay xanibtay si ay uga ilaaliso inaan geeri badani dhicin. Marka bandowgaani cudurkaasaa loo soo rogay, bandow amni maaha, adduunka dhanna waa mid ka jira, dalalka kulligood waa ka jira, annaka ugu waqti yaroo muddo gaaban oo saacada ah ka dhignay oo aanu ugu danaynaynay dadkeensa intiisa badan. Cudurkaasaanu la diriraynaa, bandowgana waxaa keenay waa cudurkaas in ummadda Soomaaliyeed dowlad waliba dadkeediibay siday uga celin lahayd oo uga badbaadin lahayd falankeeda qabatay. Taladaas ayuu ku yimi bandow, oo in dowladdu ka mas-uul tahay shacabka ummadda Soomaaliyeed inayan muxuu ahaa cudurkaas ku faafin oo weliba hadda nagu cusub nagu soo badanaya ayaa looga dan lahaa. Cudurkan waa cudur dowladihii waaweynaa dhibaato weyn u geystay oo muxuu ahaa dhaqaalihii ka burburiyey oo dadkii ka dhintay. Annaguna waxaanu doonaynaa dadkeenna inaanu ka badbaadinno. Maxaa yaa bandowgu saaran yahay? Bandowgu sidaan dhowr jeer horeyba u sheegay, ma saara qof Soomaaliyeed oo waddada maraya, laba qofood oo Soomaaliyeed oo waddada maraya oo ama dhakhtar u socda ama farmashiye u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doontay. Maxaa yeelay qofku halkaasuu marayaa waxbuu soo qabsanayaa, saacad kasta ahaatee qofku hadduu qof iyo laba yahay meeshay rabaan in mari karayaan. Waadix inaan ka dhigaan rabaa warkaas. Maxaa yeelay bandowgu wuxuu saaran yahay makhaayadihii iyo dhulkii la yidhi ha la xiro, in dad badani isugu yimaadaan, aroosi qabsadaan, meel isugu yimaadaan, meel soo wada fadhiistaan, makhaayad hortad ka sheekaysaan oo badan oo cudurku ku faafaayo, kaasaa bandowgu saaran yahay. Bandowgu ma saara qof muxuu ahaa waddo maraya ama wax doonaya. Maxaa yeelay annakaaba nidhi farmashiya ha furaado, annakaani supermarketku ha furaado, annakaani cusbitaalka ha furaado, dadku yay u furan yihiin? Haddaan 5 saac, 6 saac, 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin yuu furan yahay. Marka ciidanka booliiska iyo ciidamada oo dhan, waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka labalaba ama halhal u socday waddada maraya aan la dhihin xaggee u socotaan oo ayan bandiga ku jirin. Bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badani isu yimaado oo cudur isqaadsiiyo. Waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado, ciidankuna sidaa ay u ogaadaan. Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayaan, taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo ma laha askari dambe oo mataqaana afcaasha ku kaca oo nagu dulqaadanayo ma laha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayno. Waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waaya uu ugu horeeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday, in dadkuna sidaa u ogaado. Kii dilka geystana waa xiran yahay taliyihiina, xilki waa laga qaaday. Taa waxaanu samaynaynaa inaanu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarreysa madaxweynuhu ugu weynyahay inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo raba inay fuliyaan. Oo muxuu ahaa, waxaan rabaa dadka ka codsanaya, dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan. Caafimaadkeenna ku jira, cudurkan laga wada cararay baa ku jira. Waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama supermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo oo si aan cudurkaani noogu faafin. Dadweynaha waa ka codsanayaa inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego, waxaa dadku badidoodu ka soo jeediyeen muxuu ahaa inay ku filayn waqtigii dowladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa 7 lasoo hormariyey, lasoo hormariyey 1 saac in lasoo hormariyey bandowga. Markaanu magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay, culimada aanu aragnay,
dhalinyarada aanu aragnay dadka soo afuray singaliska ah sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay anigoo fulinaya amarka madaxweynaha oo markaanu amarkan amar dowlo ahaa markii hore ku soo baxay amar taliye booliis iska soo saari karaan booliis kaligiisa ma ahayn amar dowladdu soo saartay bay ahayd haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka hadda inoogu yeeray bandowgii waxaa lagu celiyey laba saac wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa labada saac wuxuuna ku egyahay shanta subaxnimo dadkana waxaa loo ogol yahay halhal iyo labolabo inay muxuu ahaa wadooyinkooda u maraan waxaan aad iyo aad idin ka codsanayaa inaad la shaqaysaan booliiska booliisku waa kuwa habeen iyo maalin usoo jeeda danihiinna usoo jeeda waxaa kaloo jira cadow kaleaanu la diririnaa covid-19ka meel baan kala diriraynaa cadow kale oo raba dalkan inay ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diriraynaa yaan laydinku soo dhex dhuuman yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno khalad qof sameeyey ama shaksi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado aniga maalin walba askartu way soo dacwoodeen waxay dhahdeen dad baa saas nagu sameeyey waxay dhahdeen askari baad u tahay marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka booliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing 17 degmo iyo mid walba 4-5 waaxood ka kooban tahay mid aysan joogin ma laha waxaana waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda inaan muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyo falkii dhacay in muxuu ahaa tallaabada aan ka qaadnay guddoomiyuhu gobernatoraha duqa magaalada iyo degmooyinka aad bay noola shaqeeyeen aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa kaalintii ay ka qaateen iyo odayadii iyo isimo badan iyo dad badan oo shacab wax garad eh tallaabadii ay ka qaateen inaan dhibkiina gaari dhib ka badani uusan dhicin waxaana idinka rajaynayaa inaad la shaqeysaan booliiska wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadkiina waaweyn oo dhallinyarada dabada ka riixaya waxaan kuu sheegayaa markay tan kula burburiyaan kula joogi mayaan ee waxay kaaga boqoolayaan markaa taada burburinaysay midtiisa xaaqanayay adiga ayuunbaa ku duqoobi doona ku ciraysan doona kuna duloobi doona maalmahaana shallayn doona aad burburinaysid waxaan ilaahay ka rajaynayaa noocan nooc ka wanaagsan inuu inoo beddelo.